ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay dhowr kalena way ku dhaawacmeen weerar xalay Israa'iil habeenimada xalay ku qaaday guri ku yaala deegaanka Abasan Al-Kabira ee bariga Khan Yunis taasoo tirada dhimashada qasay ka dhigaysa ku dhawaad 4000 qof Xamse Ayman CBS TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin wax ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121